madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo uu heliyo wasiirka madaxtooyada Soomaaliland mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadiisa ayaa kormeer ku tagay xarunta isbitaalka caruurta ee Dr. Maxamed Aada Sheekh oo maanta laga bilaabay adeega qalliinka daawooyinka caruurta wadnuhu daloolo taasoo markii koowaad jamhuuriyadda Soomaaliland laga suurtagelinayo qalliin noocan oo kale ah wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Maxamuud Aadan Jaamac Galaal ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo dhaweeyay inta isbitaalka isagoo ka hadlay qalliinkani ahmiyadda uu leeyahay waa markii ugu horeysay ee Soomaaliland qof wadna lagu qalo inaan kan yarba ugu horeynaya waana wax qabadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumadda waxyaabo kamida inaynu heerka gaarno maanta Dr. Khadra Haaji Ibrahim maamulaha isbitaalka Maxamed Aada Sheekh ayaa tafaasiil ka bixisay qalliinka loo sameynayo caruurta wadnuhu daloolo oo ilmihii koowaad maanta lagu bilaabayo nasiibkii lagu siiyay madaxweyne ilmihii ugu horeeyay ee u dhashay Somaliland sideed hore oo ku horeeyay Talyaaniga lagu soo qalay oo isugu jireen caruurta timid Soomaaliya iyo Somaliland labaduba maanta waa ilmihii ugu horeeyay ee lagu qalayo maxaan ku leeyahay magaalada Hargeysa isbitaalka Maxamed Aadan Sheekh oo ahaa isbitaalkii aynu ururinay lacagta marwadu ay ka koow ahayd qabanqaabisay lacagtaas ahayd fundraisingka caruurta lagu adeegayo wadnaha ka jireen waa caruurta ku dhalata wadnaha isku daloola waxa la qali doonaa afar kale oo iyaguna beri iyo saad dambe insha Allah ku xigi doona inaan ka heero waa shinjir da'diisu wuxuu ku dhashay cudurka wadna xanuunka abihi waa kan maanta ag fadhiya qolada qalaysa waxa ugu horeeya professor Pierre Abruzzese oo ah nimankii dhisay isbitaalka Maxamed Aadan Sheekh waxa ku jirta doctor Alessandra oo ah iyaduna dhaqtar ku takhasustay suuxiyaha waxa jooga dhaqtarkii kale isaguna oo ah dhaqtarkii ugu weyn isaguna haysta isbitaalka ugu weyn magaalada Turino ku yaala la yiraahdo Omlinese waa dhaqtar isaguna cardiologist waxa jooga gabadhi iyaduna sameeyneysa screeninga oo ah iyaduna cardiologist la markaana ku takhasustay sonographerka marka caruurta ee kaysa wadnahooda halba siduu yahay kuwa khatarta ah ay tahay in dibadda loo qaado iyo kuwa lagu sixi karo wadanka gudihiisa marka maanta hadii ilaahay ka dhigo ayuu noo furmayaa bilaab maya qalliinku insha Allah waxaan rajaynaynaa in lagu guuleysto caruurtaas Dr. Baru oo ah dhaqtarka qalliinka fulinaya ayaa ka hadlay hawlgalka caafimaad ee ubadka reer Soomaaliland ay u sameynayaan iyo sida ay ugu faraxsan yihiin inay adeeg caafimaad oo noocan oo kale ay caasimada Hargeysa ka suurto geliyaan we are happy to start surgery cardiac surgery has never been done in the Horn of Africa, not only in Somaliland, but not even in Somalia, and it's the first time we do this. So we are very happy of this. We thank Mr. President and, you know, the government and everybody else in here in Hargeisa, because they want to help us, we want to help you, so we can work together well, and I think this is very important. This is our first patient, as they said, and we'll be doing other patients this time, and we'll continue coming and doing cardiac and general pediatric surgery. Aabaha dhalay wiilka qalliinkan wadnaha loo sameynayo ayaa dareenkiisa cabiray isagoo u mahadnaqay xukuumadda Soomaaliland ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu hoggaamiyo iyo dhakhaatiirta isbitaalka Maxamed Aadan Sheekh ee inankiisa adeegan caafimaad dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ugu sameynaya sida runtii aan ku rajo weynahay in inankayga halkan lagu qalo anaa walba isla hadal shishay qabtsi ma sha Allah marka waxaan leeyahay alxamdulillaah rabbil caalamiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayaa si qoto dheer uga hadlay siyaasadda xukuumadiisa ee ku jaanqaan waxa qabashada bulshada Soomaaliland gaar ahaan qorshayaasha kobcinta adeegyada caafimaad ee dalka laga suurtageliyay taasoo markii hore loo doonan jiray dalalka dibadda isagoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u mahadnaqay bahda caafimaadka ee isbitaalka Maxamed Aada Sheekh ilaa waxaan ka baryay hawsha indhi ku guuleeyo ilaa waxaan ka baryay inuu caafimaad qabto wanaagsan ay inooga dhigo aad iyo aad baan u mahadsantiin han baryayaan idin leeyahay Ridwaan Cabdiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdullaahi Cali Suudi telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland caasimadda Hargeysa